Ismaaciil Maxamed Sugule waa dhibana Soomaaliyeed oo ay ku haysato magaalada Laascaano duruufo caafimaad iyo mid nololeed. Muddo dhowr sano ayuu dhulyaal u yahay xanuun kaga dhacay dhinaca maskaxda iyo jidhka. Waxaa la soo dirsay xaalad qalafsan oo caafimaad iyo mid nololeed. Ma haysto hooy uu ku noolaado oo lagu baxnaaniyo, daawo lagu xanaaneeyo, iyo weliba waxa uu quuto. Ehelada dhibanahan ayaa sheegay inay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta inay soo caawiyaan dhibanahan. Waxay si gaara ugu baahan yihiin dhakhtar la tacaala xanuunkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii muslimnimada garanaysa ee naxariisanaysa, Allah u naxariisto. Waxaan halkan la joogaa dhibane Ismaaciil Maxamed Sugule. Ninkaasi waa nin xanuunsanaya, waad aragtaan xanuunka ka muuqda, hadday lugihiisa tahay, hadday jirkiisa tahay. Muddo hadda 5 sano ku dhow wuu xanuunkaasi hayaa. Xag caafimaad, xag duruuf ahaan ninkaasi waa u dhiban yahay. Waxa weeye waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa ninka in la soo caawiyo. Waan maxayta ka codsanayaa ummadda, ninkaasi waa dhibanahaad u jeedaan. Xanuunkiisa hadda waxba maskaxda kama garanayo, oo maxay tahay xagga maskaxeedba hadda isu bedelay xanuunkiisu. Dhakhtar weli lagalama tacaalin, maxaa haytoy. Markaa waxaan ummadda ka codsanayaa walaal inaad ninka meel hooy hadday tahay, wuxuu wax ku cuno hadday tahay, caafimaad ahaan hadday tahay, Ilaahay dartii inaad u soo caawisaan, Ilaahay dartii inaad ugu naxariisataan. Waan idiga baryayaa walaalayaal.